بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كل انت وعن اوناك سنداو ودل هلكان ويوتيوب كان نخر كبرك واحد كسو دواتن ورك يوغو دنبيه يا سوماليا قودبدا دوان دونتان وها كامي نكون دونا عيدمدا دوفان ولا وريغي قيبا كميدا اي مغالده مقدشه يا سيده كلا ترياش عيدمدا او كلن لا ييشي فادي ياسين حاج داير سؤالو لغا كاني سببته محكمه يا سيده كلا خيره الهالينتا يوغو دغل لا يين كيس كيران تحليل فارح سامين دقال انتي الليغ ايو خلاف كرئيس الوزاري محمد حسين رابلي سيدو كلمة حليني محمد عبد الله فرماجو كوية شي صوماليا حق دير ورنتا سكو سابسان ايان سيدو كالذين سيو قد من دونا مريكان كماركان واحا وجه ايا عدر عصب وان لاغونين واحا اوي هاي وضب داسو فافاسان ايا داون دون تاني ادي اي تايمر كي كوغور ريسي اتصوب وغطو يوتيوب كينا نحر كباركا واحا انكاعطان انا يوتيوب كا سبسكرابي نوسارتو موغال كان لايك ادي نوسارتو saabta adana dushir gareeso si saaxiibo wanaagsan waadi oo kulimada aanu yeelano waa hagaaga diyaayna ku bilowno magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa sansan colaadeed maadaama ciidamada tabacsan madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo maanta lagu arkayo qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho wararka laga helay fagaaraha daljirka daason ee ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in ciidamada duufan ay ka qaybtaa howlgalka nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee la wareegeen aagga halkaasi ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay xirteen wadooyinka gala aagga godka jilic oo ay hay'adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ku shaqeyso iyadoo hadda halkaas laga dareemayo xiisad aad u daran warar kale oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dhexdooda shaki kala qabaan isla markaana khilaaf iyagu u dhaxaya banaanka uu soo baxay ciidamada duufan ayaa waxay hoostagaan taliyihii hore ee hay'adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Faadi Yasiin Haaji Daahir iyadoo laga cabsi qabo isku dhac dhex mara ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hoggaaminaysa iyagu markaa khilaaf uu soo kala dhexgalay waxaa xiran isu socodka wadada daljirka daason dadka ayaana waxay cabsi ka qabaan in halkaas uu ka dhaco dagaal waxaana sidoo kale hadda halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo markaa ciidamada ay wadaan muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada duufan ee taageersan farmaajo iyo sidoo kale Faadi Yasiin Haaji Daahir ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayeen agagaarka hay-adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya maadaama saraakiisha hay-adda nabad tuugada ciidamadaas hoggaaminaysa ee Faadi Yasiin Haaji Daahir iyo farmaajo ay aad ugu dhow yihiin qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa siyaabo kala duwan kulamo waxay u la yeesheen agaasimiyihii hore ee hay-adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya isaguna hadda ku eedeysan kiiska kan taliil faarax Faadi Yasiin Haaji Daahir saraakiishan waxaa ku jira taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Maxamed Xasan Xijaar taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qarole taliyihii hore ee hay-adda nabad tuugada gobolka Banaadir Yasiin Fari oo hadda madaxtooyada Soomaaliya ay u magacaawday hay-adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya shaqsiga ugu sarreeya lama oga qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya kulamadaas ay yeeshee waxaa sidoo kale ay tuujinayaan in hoggaanka ciidamada qalabka sida oo weli si weyn marka iyagu ay ugu lug leeyihiin eedaynta Faadi Yasiin Haaji Daahir kulamadaas ayaa waxa ay dhaliyeen isweydiin ku aadan sababta keentay in Xijaar iyo sidoo kale Farxaan Qarole ay la kulmaan Faadi Yasiin Haaji Daahir oo horaantii bashaan laga xiyuubay xilkii uu ka hayay hay-adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya isla markaana ku eedeysan dilka Ikraan Taliil Faarax kuna socdaan baaritaano maxkamadeed Fari oo aan weli wax xil ah marka aanaynin in Qarole oo qayb ka ah dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaa waxaysan muujin wax xasaasiyad ah yeeshee bulshada ayaa waxay si weyn isku weydiisay waxa ku hoos duugan kulanka Xijaar iyo sidoo kale Faadi Yasiin Haaji Daahir Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa waxa uu ka qayb ahaa kooxdii farmaajo tan iyo markii xilka loo magacaabay wuxuuse sidoo kale isagu soo gabagabeeyey markii bartamaha bishii Abriil caasimadda Soomaaliya ay soo galeen ciidamadii badbaado qaran ee aadka kaga soo horjeeday muddo kordhintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sameeyey waxaana sidoo kale Cabdi Maxamed Xasan Xijaar hadda la tuhmayaa inuu garab marka aad ugu dhow u yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rabeel ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rabeel ayaa kalsooni siiyay Xijaar hayeeshee kulamadii kala duwan ee uu la qaatay Faadi Yasiin Haaji Daahir ayaa hadda waxay abuuri kartaa shaki kale oo markaasi horlahi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale war qoraal ah waxa uu ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka waxa uuna si gaar a marka isagu kaga hadlay arrinta ku gadaaman kiiska Ikraan Taliil Faarax oo hay-adda nabad tuugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyadoo ay sheegeen inay dileen dagaalyoonada Al-Shabaab ugu horreyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aalo ka keenay sababta ilaa iyo hadda marka tallaabo ay u qaadi laaday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo loo gudbiyey kiiska Ikraan Taliil Faarax sidoo kale waxa uu tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida looga baahan yahay in ay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo
isagoo sidoo kale ka dalbaday inay caddeeyaan waxa ka hortaagan inay gudagalaan kiiska gabadhaas yar ee ay adna nabadsugada sirdoonka qaranka Soomaaliya lagu toomayo. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ilaa iyo hadda aysan wax tallaabo ah u muuqata qaadin maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kal hore qoyska Ikraan Jaliil Faarax ay u gudbiyeen dacwad ka dhanaa saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabadsugada sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kiiska Ikraan Jaliil Faarax ayaa waxa uu noqday mid culus, wuxuuna xiisad ku dhex abuuray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xiisadaas ka dhalatay kiiska Ikraan Jaliil Faarax ayaana sidoo kale waxa ay sababtay in taliyaha hay'adda nabadsugada sirdoonka qaranka Soomaaliya Faadi Yaasiin Xaaji Daari xilka laga xayoobiyo, waxaana sidoo kale arrintaas markaa iyadu hadda ku gadaaman arrimo fara badan oo ku aadan khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dalka. Faadi Yaasiin Xaaji Daari ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha lagu tuumayo in gabadhaas kiiskeeda wax badan ay ka ogyihiin, isagoo sidoo kale hadda Muqdisho uu soo laabtay inuu markaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyo kiiska Ikraan Jaliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa baajiyay banaanbax si weyn ay uga dhalan karto xaalad markaa nabadgelya, waxauna sidoo kale eelada Ikraan Jaliil Faarax iyo dadka kale ee banaanbaxa abaabulayay ka codsaday inay dib u dhigaan banaanbaxooda. Joojinta banaanbaxan lagu dalban lahaa cadaalad weyladda Ikraan Jaliil Faarax oo lagu tuumayo gacanta hay'adda nabadsugada sirdoonka qaranka Soomaaliya inay ku maqan tahay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay socdaan wadahadallo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ka soo horjeestay in banaanbax lagu dhigo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana jirta cabsi laga muujinayo in banaanbaxan la qorsheynayay inuu ka dhaco Muqdisho uu abuuri karo isku dhac iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacdo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. dhinaca kale, iyadoo haatan ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan fila Soomaaliya, ayaa hadda khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Ganacsatada ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa sanadihii ugu dambeeyey sameynayay maalgashiga xoogan, ayaa haatan waxay walaac ka muujinayaan xaaladda soo korortay iyo sidoo kale isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen inuu khilaafkan uu horseedi karo burbur dhaqaale oo soo wajaha hantidooda, maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad markaa hubanti la'aanahi. Mid ka mid ah ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada dhaqaalahooda uu hoos u dhac ku yimid iibsigoodii badnaa sababo la xiriira khilaafka dadalka ka jira. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray inay qabaan cabsi aad u xoogan oo markaa ku saabsan in dhaqaalahooda uu hoos u dhaco, taas ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inay abuuri karto maalgashi la'aan inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa aad u yaraatay alaabihii kala duwanaa ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa sida elektroniga, waxaana sidoo kale ganacsatadu ay hadda iyagu markaa walaac xoogan ay ka muujinayaan arrintaasi. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan ah, waxaana wax waliba ay isbedelin markii ay iskhilaafeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arrintoodu ugu weyn ee isku qabtay inay tahay kiiska Ikraan Jaliil Faarax. Warar dheeraada ayaan markan waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, isla markaana dhexmaray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday kuwa noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ee Hoosingow ayaa waxa ay sheegeen inay maqliyeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadka kale ee rayidka ah ee ku nool deegaankaasi. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii dagaalku u socday, maadaama ay ka baqdeen qabeen in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay halkaas ka imaanaya ayaana waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee deegaankaas hadda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin markaa la weeraray. Ugu dambeyntii, sargaal ka tirsan CIA-da Maraykanka oo u safray Hindiya bishan isaga iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda ayaa waxaa laga soo sheegay astaamo la xiriira xanuunka lagu magacaabo Hafaana oo maskaxda saameeya, sida ay ku soo warantay warbaahinta dalkaasi Maraykanka. Saddex ilwareed oo markaa aan la magacaabin ayaa warbaahinta Maraykanka waxay u sheegeen in sargaalka uu hadda markaa helay daryeel caafimaad oo ku saabsan cudurkaasi qarsoon. Waa kiiskii labaad ee laga soo sheegayo muddo bil gudaheeda gudaha dalkaasi Maraykanka, iyadoo mas-uuliyiinta waddankaas ay si weyn markaa hadda u wadaan baaritaano. Bishii Agoosto, duulimaadkii madaxweyne ku-xigeenka Singapore kuna soo jeeday magaalada caasimadda Vietnam
ayaa muddo kooban dib loo dhigay kadib markii sargaal Mareykanka uu soo sheegay astaamo muujinaya cudurka hafaana xanuunkan ayaa markii ugu horeysay waxa uu saameeyay shaqaalaha safaaradda Mareykanka iyo kuwa kale ee Kanada ee jooga Kuuba sanadkii 2016 iyo sidoo kale 2017 waad ku maalsantiin daawashada muuqaalkan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-kana xurka bararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkan like aad ino saarto asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulmidan u yeelan waana ku maalsantahay daawashadaada.